السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى وعن بغاد دونا عشر كيني emergency nurses كا أدويلا يرهلو قيبتيني أفراد حمان دقادن دونا أدويلا يرهلو عشر كيني أبسترتيك emergencies دلان كا يريس كا معرور تمر كاسيكي كوي مان كارو emergency أهان لو كيني كارو قوبتا emergency department تيغا soo galato waxa dhici karto in mararka qaar emergency waxa la keena dad xaaladooda qatar ah dadkaas xaaladooda qatarka ah waxa ku jiri karto maamo uur leh oo soo galato u baahan in goobtaas ay timar wax loo qabto maadaama u baahan garto maamadaas dartiis markaan ayadana markaas wax loo qabana iyo xaaladu markaas ay ku sugan tahay iyo waxyaalaha in loo qabto u baahan hooyadaas aan ka hadlan doono casharkan adoo Ilaahay raado insha Allah ta'ala. Overview or daaguuda markaan ka hadlayno in pregnancy ga uurka is a natural condition wa xaalad dabiici ah in qof walba uu guursado ama ha guursado mise uu guursin hadii uu xaalad isku tag jinsiyadeed uu sameeyo ee iman karto waa natural markaa dabiici ah taasoo markaas ay tii xaalad isku tag jinsiyadeed ay ku xiran tahay in ay kulmaan isbeermaha ragga ka imaado iyo sidoo kale ta ovumka ama ovariska ama eggska dumarka ay ka imaadaan ay kulmaan bacrimin ay sameeyaan markaas ka bacda marka waxa iman gar waxa la yiraahdo pregnancy ga waana mid natural condition ah mid dabiici ah oo qof walba qaan gaaray ay qabsan karto way but laakiin complication is do arise waxa iman kareto complication oo meesha ka soo baxo inta markaas ay tii hooyadan uurka ay leedahay mar qaar marka waxa dhici karto hooyada ayda uur la in ay xaalad emergency ay gasho sida shil oo kale to ama ay naftirkeeda dhiig bax ay wax la mid ah ay sameeyso naftirkeeda naqaskina wax kasoo gaaro sidoo kale to asmin ay qabtaa laga hooyada diabetic inay qabtaa laga wa hypertension inay qabtaa laga wa cudurrooyin adiga ka baxsan uurkeeda ama la xiriir uurkeeda ba in emergency gaas loo keenaa dhici karto marka an pregnant patient may attend the ED sadarta markaan bukaankan uur kale hooyada ah waxaa la keen kara emergency department iga la keen kara ayuu markaas u baahan medical problems ah dhibaatooyin dhanka caafimaadka xaqiisa ah asaasiyadii la xiriira with pregnancy uurkeeda marka hadii xaalad uurkeeda la xiriira ay tahay iyo xaalad emergency kale to caadiga hadii ay tahay marka waxaa loo galsaari doona laba qaybood hadii xaaladaha kale ay tahay waxaa xaq u lahanay markaas emergency ga caadiga ahaa laakiin hadii ay tahay asaasiyad with pregnancy markaas ay tii emergency caadiga ahaa waa laga qaada waxay u gudbeysaa markaan goobta markaas ay tii umulooyinka ama midwifery ugu gudbey markaa dirta maadaama medical problem is associated with pregnancy ay tahay or with what the patient perceives as problem related to pregnancy ama say aan wax alaal wixii markaas ay tii ka soo gaaray dhibaato dhanka uurka xaqiisa woman may also attend in labor waxa kale oo la yaaba xaalad emergency ahaan inay u imaato fall ayo markaas ay joogaan inta dal keenin ta ka baxdin leeyahay meeshii la keeno emergency ahaan loo keeno it should be borne in mind waana maskaxdaadi ay ku soo dhacda that some patient suffering from trauma ay markii lagu keenay booyadano rafinisa arto waxa la yaaba jugaa waxaan soo gaartay dibaatay soo gaartay in nidaad ay ku soo dhacdo maybe pregnancy also maybe pregnancy waxa laga yaabaa marka in hooyadaas ay tii uur leedahay ayda uur leh aadna waxa ku dhici karto trauma ama jugo ku dhici karto labada markaan ay tii way dhici karaan ayda uur la nool lagu hasmi karaa ayaa lagu keenin karaa emergency ama marka qaar ayda sidaas oo kale to uurkii leh hadana waxa soo gaar kara jug sadarta markaan adiga kal saaro fiiri xaaladeeda wixii markaas ay tidhi adiga criteria-daada ay ku jirto wax u qabo hadeenan criteria-daada aysan ku jirin qaybta markaas ay tidhi midwife ka iska gudbinay patient suffering from trauma may also be pregnant must emergency nurse are not qualified midwives sadarta dadkan emergency ka shaqeynayo intooda badan ama badan ay sayd aadabo qualified midwives ma ahan dad markaas ay tidhi midwife-riga
qualification ku aha ku fiican wax u qaban karaan maamada city ma ahan maadaama aysan ahayn therefore always refer to specialist staff sadarid marka waxa la raawaa in isku gudbiyaan ayna u gudbiyaan dadka markaas ku takhasusay shaqada midwife-ka in the event of obstetric emergency taasoo markaas ay loo talagalay xaaladan lagu gudbiyo emergency-ga ah not undertake any procedure marka lagaama baahno inaad wax procedure ah hooyada sidaad u qabatid waayo si toos maxaa lagaa baahan yahay رفيع سبيشاليست ستاف وحاليا هاي خبيب الجي وهاي اللي بس مش زي تجي لنا مش زي تي وعلى وهو قابلة بتكاس مرك أي قابلة نايم هنا وقت يا كسي لو مسمع هاي داس شو رخص يا بدن إن مش هو اللي جيو وحلو قبطواي if they are not competent or qualified to do so هذين أمرك اسمع إيش إنسان جوجين ده تقول ما هم سي qualified إنسان أهين هذين أمرك إيش جوجين هذي لكن بتكاس زي تي جوجان maalo baayay inay wax u qabtaan hadeena joogina markii meeshii loo talgalay aad u direy markaan ama isbitaal guuysa ahaado ama banaanka ahaado meeshii markaas intii loo talgalay in askaaga dirtid salaamada the role of emergency nurse in obstetric team is to maintain the safety of the mother and her unborn baby doorka ay ku leeyihiin qolooyinkan obstetric ah ama dhalaankan yar yahooyadiisa inay u dareeraan laga rabo waa maxay maintain the safety of the mother and her unborn cunugan yar ee aan dhalan iyo hooyada xaaladooda inay joogteeyaan markaas intii markaan hemostatiska uu jiro xaaladda hemostatis marka waxaa la dhahaa waa regulation of the body system jirka uu ku jiro ama fetal signs-ka inay joogteeyaan hemostatis loo yaqaan saadirti marka waxa loo baahan yahay maintenance of hemostatic gas inay markaas ay tii waxa sanadaan mar walba ay joogtaan sidii la rabo normal kana mar walba ay ku hayaan saadirti marka waxa ku qasbanta ay waxa ku qasbiyihiin qolooyinka obstetric ama specialist ku ah waxa loo baahan marka maintain the safety of mother oo idan xaaladooda in la joogteeyo badbaadin ay ahaad xaaladna aysan ku jirin ayna xaaladaas aysan ku fiirsanin oo ay dagaal lamaahan an ha unborn baby iyo cunugan yar wili uu san dhalanin asayna saas oo kale to in xaaladaas ay ku sii hayaan oo safety u ahaado until expert help arrives ila iyo qof khibrad ah loo geeynaayo qofkaas khibrada markaas ay wax uu qabanayo ama shaqadiisa ay tahay ila laga gaaray and also to identify pregnancy patient who are vulnerable and potential at risk soo gal waxa laga rabo waxay tahay inay aqoonsadaan bukaanada markaas ay tii cudurada u nugul walaal bar marka waxa la qof markaas ay tii cudurooyinkan dhibaatooyinka u nugul ala marka oo kuwa markaas la taqasiyo ama sidoo kale kuwan kale to caadi ba loo qaado sadardeed iyo potential at risk ya halas daran ugu jiro ama cudurooyinka markaas ay tii oo ay halas ka daran xilaas ay ugu jirto inuu aqoonsan karo hadii markaas ay tii hooyo jireenayso oo convulsion ay ku jirto xaaladeedina BP geeda ama uu kacsan yahay ama hoos ugu dir la arko it means waxa la fahmi karaa xaaladda markaas hooyada ay ku jirto ama hadii BP geeda uu kacsan yahay oo zaid u yahay waxa meesha ku cadinaya hooyadaas ay tahay hypertensive disorder of pregnancy hadii BP geeda loo u yahayna hypotension inay tahay soo gal convulsion kaas iyo BP geeda kacsan iyo wixii waxyaalahaas ay ku jirta hadii la fahmin hooyadaas eclampsia ama preeclampsia xaaladaas inay ku sii gudbi jirto sadarta markii in la fiiriyo xaaladeedii qaabka wax markaas ay tii hooyada ay ku sugan tahay wax halista ay u jirtaan hooyada markaas aad fahmi kartid soo galeeto cudurooyinka uu nugu shaamo inay ku sii dhacaan aad dareemi kartid hooyada waa jeegreenay adoo jeegreenay markaas diigeed ay ka qaadaysid kaadid ay ka qaadaysid markaas ay tii in oo anematic ay tahay kooma ay gali karto in xaalada ay ku soo wajahnaan karto hooyadaas inaad aqoonsatid oo na fahantid waa wax marka loo baahan yahay aan dhahnay identify pregnant patient who are vulnerable or potential at risk way ku jirtaa marka hooyada markii meesha lagu keeno inaad baaritid soo galeed waxa meesha ku jira xitaa in hooyadaas ay tii markaas meesha ay imaato waxyaal yiraahdo CD4 keeda la fiiriyo waa nooc ka mid ah borotiinka oo markaas hooyada laga fiiriyo waxaana la xisaabaa markaas ay tii cells-ka CD4 ka oo markaas intii loo fiirinayo hooyadan
inta badan markaan CD4 ku xalugu ogaada hooyada markaas intii ay qabto HIV AIDS-ka hadii meenaha CD4 kaas uu ka asin yahay inta badan marku wuxuu sheegayaa xaalad hooyada infection iyo waxyaalaha intii ay ku wajahan inta badan laakiin waxa la fiiriyaa hadii uu low u yahay infection-adan taas inta badan sheegaa low hadii uu yahay waxa markaa meeshu ku cad inay jiraan infection oo sexual transmitted disease ah gaar ahaan HIV AIDS-ka iyo wixii la midka ah saadarid markaan meelahaas aad fiirinay and this chapter will focus it on the condition of the pregnancy marka saadarid intaan ku guu jirna chapter-kan waxaan deerada ku saari doonaa xaaladda markaas ay ku sugan tahay hooyada uurka leh that must frequently present as an emergency taasoo si isdawjoog ah loo keeno ama xaadir ku ah goobaha emergency-ga ah ama emergency ahaan ee wax u soo gaaraan It is also important that emergency nurses have an awareness of patients who are most vulnerable in pregnancy due to either health or social economic reasons. Saadarid marka waxaa laga rabaa in waxa muhiim ah qof walba oo joogo emergency nurses ka ah inuu awareness u noqdo mid ka warqabo uu ahaado patientiga kuwa markaas intii asiiba ama kuwaas intii markaas intii inta badan oo ah kuwa u nugul cudurooyinka inta hooyada ay tahay mid uur leh sababtan waxaa keeni karo either health dhanka caafimaad ahaan or social economic reasons health reason noqon kara ama socio economic reasons ay noqon karaan marka dhanka bulshada dhaqaale xaggooda ah inay sabab ay u noqdaan inta badan ay noqon kartaa waayo bulshada isku mid maahan hooyooyinka uurka leh kuwana waxay noqon karaan kuwa waxay rabaan ay heli karaan inta uurka ay leeyihiin kuwana iska dhexdhexaad waaye kuwana waxay cunaanba ma lahan waxay markaa ay ku suurtagelay ama waajib ay ku noqonayaan inay xamaashtaan ayagoo uur leh sida dardid markaan hooyada uurka lehna saan ognahay waxyaalaha culayska inay qaadaan looma ogol soomaan saas oo kaleeto marka waxaa laga yaabaa hooyadaas inay xamaali tahay inta badan hool oo overwork ah ay qabataa dhici karto saameynna ay ku yeelato sida dardid marka ayadoo raadinayso economic dhaqaale ayadoo raadinaya marka dhankaas intii oo kaleetana dhibaatooyinka ku wajahan hooyadaas ama ay ku dhici karaan ama ay asiibi karaan inaad markaas intii aad awareness aw ahaato ama aad ka warqabtid waa mid loo baahan yahay laga maarmaan ah the pregnant patient hooyada uurka leh ee ku guda jirta xaaladda uurka the physiological anatomical biochemical changes hooyada marka intii uurka ay leedahay isbedbedelo kala duwan ku dhacaya oo ku dhacayo gaar ahaan bilooyinka ugu horeeya ilaa iyo isbuuca laga gaarayo labaatanaad ilaa iyo soddonaad inta u dhexeyso isbedbedeladaas intii waxay ka mid yihiin walxaha inta badan hooyada ka keeno xanaaqa sidoo kaleeto walxaha inta badan hooyada ku asiibo ama ku sababo waxyaa la yiraahdo xaaladooyinkan intii xanaaqa faraha badan isbedbedelada faraha badan waxyaalaha ku keenaya ka mid tahay tusaale oo kale physiological enzymeska iyo waxyaalaha sitii inta badan u badan oo dhici kareto inay ku zaa'idaan zaa'idkaas sitii ay keeni kareto bareeshara kala duwan oo dhanka vena cavas hadii bareeshar uu fuulo ruux walba wuxuu galaa xaalad kale oo duwan ama qof caafimaad qaba noqdo amase hooyada uur kale ha noqdo marka hooyada uur kale xilligaas blood flow-geeda zaa'id ah blood flow-ga zaa'id hadduu u yahayna marka waxaa dhici karto xaalad qatara inay ku jirto ama xaalad inta badan isbedel ah sida xanaaqa iyo dabeecadda qalafsan iyo waxyaalahaas inay la yimaado waxyaalaha koos garaynaya kamid anatomical jiraha qaab ahaaneedna hooyada isbedel muuqda uu ka imaanayo soomaan ima hooyada inay waxay ku darso ama inay wax ka naqusaan ama sidoo kaleeto inay noqoto hooyo markaas intii sidii loo waamaana qaab kaleeto ay ku soo baxdo biochemical changes noole ahaan iyo kimikal ahaan in hooyadii isbedelay ugu maadaan dad aka in pregnancy taas ay ku dhici karto inta ku guda jirto xaaladan uurka ah ee hooyada xambaarsan sagaalkaas bilood are both systemic and local laba marka waxay noqon karaan systemic ahaan ay noqon karaan oo jirka oo dhan dhiig ahaan dhan walba inay ka noqotaa dhici karta ama local meel oo keliya inay ka noqdaan oo ah maadaama zoonaha abdominalka ama abdominka uu ka imaan kareto isbedelo
لوكال كميناسيت انت بدنا كرتا سو قال تو او بدنا كرا جيركا سمتاني سو حد كرا برري وحلمي دا ان ايمادان وعيالا زي تورن مركو حين لقن كران اسبدل ذا جرا اناتوميكال كا ام فيزيولوجيكال كا وحيالا زي تورن مركز most of these changes revert to the normal week 6 after birth عاليا مركو هوي ذا حالة دي ذا عادي قاو حيكو سو نقن ايان مركي اي كقودو بتا حالة دا بستنات الكير كا اما لح اسبوع كده بلي بر مركي دا شو كبعدي اي حالة دي ذا عادي قاو كساي وهي ذا يكو سو نقن كرتا انت قالت لكن وحين نقول ايام كو حاله دين سريسو يكو حوغو ير انسو ناقصان دادك المركز كو ادود ما هو ينكو ورقا قادة كون الى اي كدالان وحيكو قد جرايان حاله دلو يقانو جستيشن ايج كا اما حلوالا عيكو قد جرايان الا اي كداشا الا اي من بلو هو ينكو قار كودنا سدح بيل ملقا سودافان افر بيل مركي ايجاران اما شام بيلوت وحسنو يكو ايان حاله عادي يكو سبنانا ku qarnasan aan aragnay nimbilo ila dhamaad ila ay ka dhashooyd maanta oo waxay ku jiray matag ila labo wuxuudana maanta oo ay ku jiray hooyadaasi wax ka istaagaya ma ahan kuuna san aragnay waqti horbay ka go'aamaan saadirtid markaan waxay ku xiran tahay xaaladda hooyada iyo sidee markaas ay tii ugu nugushay dhibaatooyinkan isbedelada physiological anatomical biological changes ee ku xiran tahay physiological markaan dhahanno waa function of the and body system is key anatomical kin wa position wa xiyaali qaab kooyadii ahayd biochemical kin wa walxii markaas CT dhacanada la soo fasaxay chemical kii waxyaalaha CT isbedelada ka imaanaya waa marka saadarta markaan cardiac output langa markaan wax soo saarka wadnaha xagiisa cardiac output markaan ka hadlayno to provide the development of fetus and placenta with greater blood flow waxay markaas intina siinayaan hormarka uu ka dhacaayo dhalaanka yar oo cunugan yar oo caloosha ku beermayo oo antuufta yar oo markii hore ahaa antuuf koornay ahaayeen waxyaalaysan jirin oo qurra am shaawadii rag iyo dumar ka imaadeen isku tagay gidaal dambe ilaahay uu ka dhigay antuufta gidaal dambe ilaahay uu beddelay hilibkii gidaal dambe wax nool ilaahay uu ka soo saaray intaas kadib waxay sameysmay markii waxyaal la yiraahdo balasanta oo ah meeshii cunugii ilaahay uu marsii lahaa nafaqadii wixii qaadan lahaa hawadii wixii oo dhan uu marsiin lahaa kaasoo markuu u helaayo greater blood flow d badan qulqulle in ay helaan markaas ee tii u baahad leh cardiac output oo inta badan loo soo gaabiyo co marka waa walxa ka soo baxo wadnihi increase in the first trimesters of pregnancy by 30 to 50% waa markaan si zaaidayo inta lagu guda jiro first trimester ka saddexda bilood ee ugu horeeyso ee hooyadu uurka leh waxaan si zaaidayo tir gaarayo 30 ilaa iyo 100% this remains elevate until about the 30 weeks ilaa iyo markaanayti waxay si ahaana xaaladaas ilaa ila gaaro 30 isbuuc waxaan ku gudbi jirnaa markaas intii bisha todobaad waxaan qaadanay muddo lagu qiyaasayo todoba bil iyo bar sadex isbuuc markay tahay after which it may decrease as enlarging uterus obstruct the vena cava sadarid markii waxa dhacayo hoos u dhacay maamaa markii waxa iska dambeeyo todoba bilood markii hooyada ay jirto wixii ka dambeeyo oo soo dhaaw ku imaanayo waxaana keenay markaan uterus kii waxa uu noqonayaa inuu isbalaari uu fido maadaama uterus kii isbalaarinayo markii hore vena cava maxuu aha mid pressure u saarnaa blood flow gisana adaas uu ku socdo aha ad markii maadaama nafis uu helay waxa noqonayaa markaan dilated ama way kalbaxaya markaa hadii ay kalbaxaan markuu waxa dhacayo culayska inuu yaraado ulaaska markuu yaraadan hooyada markuu waxa dareemay nafis yar ay dareemay markaa intaas kadib cardiac output causes an increase in heart rate waxay maanaayaa markaan heart rate ka inuu markaas intii uu zaaido from the normal 70 beat per minute to 80 beat per minute up to 90 beat per minute asoo markaas intii uu ka tagaayo markaa wuxuu ku imaaday normalkii ahaa 7 ilaa 9
while blood pressure falls slightly. بيبي مرك محنو قنا سترتيب ومركاني توصل أول معنا ما دام عددي بالارمن عددها ده حوق يقص على ديجي خلق الكودة بيبي بارسهاجي يوحي أنا مرك محنو قنا متزايدة هذي لكن أي كلا تجان بيبي جا وحنو قنا متوصل صلا أول كوي ماذا إلا يو نورمال كي وجارو سامدام زادو ساس يقص على تعطى عسيد أكرتا إنه هو CL circulating volume increase حبسك وريجا أفك الله تلقي الوريجي وحنا قلنا مركان إنه زي زايدو proportional with cardiac output أيضا مركان عدد ك جرا cardiac output كنا وصينا قلنا مت زي زايدو cardiac output كدوز زايدنا وعزايدا يو بارسا زايدا مركان But the increase in plasma is greater than initial the red blood cells mass. On the other side, the marker is not enough. Mid greater than the mid C V now, or if good or C button, not enough. The other one, mass is also the marker or C button. This may produce dilution of anemia. The other marker is not enough. In a marker, it dilute the other one. A Brahman, the other one, of course, is good. Anematic anemia of Kornola until Ilayla Garo 28 weeks. Zwa Lawatan is the that I'm a bishop to the what Ilayla Ekadamato. When the increase in red blood cells matches the plasma volume increase, Wahamarka Siza Idayo Adatka the Rera Jirka Digu Kujro Adatka the Rera Digu Kujra Markaza Idai Diga Marko Hanakana Mid Barhan. خفيف بخفيف او نقرا مركو جدود او نقرا حديب وبرحمه ادمين اس مركا هدي خفيف كاس او يحي او جدود كاس لا وحاميش كو عد اكسجينتا انو يسام كوبدنين اي كو يرتا اكسجينتا اكسجينتا او كو ير نيق مركا هدي اكسجينتا اي كو بدنتا وها لو فهما وا ديق جدود تق او نقرا اما ديق ميدودو او كلا تو دو نقرا اكسجينتا دي اي كو بدنتا haddii ay ku yartaan waxa uu noqona red baraydo noqona dhig gududan oo ifay uu noqona ama daciif ah uu noqona gudnaatis hadii markaas ay tii dhig oxygen ay ku yartay nooc lagu garto marka waasas inuu gudud qabifa uu noqdo white blood cells increase from about 9000 up to 12000 microliter marka la fiiriyo liter ahaan oo microliter kiisa la fiiriyo waxay sii noqonaa markaan white blood cells kiisa zaidan ايوه غارا مركان سغال كون الا يو توان الا وكون ميكرو ليترس اه اني غارا ميكرو ليتر اني غارا نارس اسسمنت اوف ذا بريجننت بيشنت ما مركان كنارس سهان اما كلكالي اهان واجبات او كو سهران marka aad u baahan tahay inaad assess gareysid ama qiimeysid xaaladda uu ku sugan yahay bukaankan pregnant patients oo idan uur kale present with any health problems waxa markaas hayn karo xaalad walba dhibaato caafimaad ah until understandable be anxious and need reassurance will understandable waxa noqon hayaan mid la fahmi karo be anxious hadii ay tahay markan mid walwal ama walaac uu ku jiro need reassurance waxa u baahan tahay oo kaliya in dib loo xaqiijiyo dib loo ogaado hoydaas waxa markaas uu haayo dadka qaar waxa la yaabaa inay arkaan oo markaas ay tii dhalayso saxriirtay dib ay ku dhashay ama la dhimatay la qalay dhimatay waxaanu aas oo kale inay arkaan la yaamaan hooyada markaas ay ku wajahan tahay ama saaxiibey ahaayeen ama isku xaafiday ahaayeen iblaayb saano kale ahad way dhimata diilo dhaho ayda markaas waxay gali kartaa walwal absay dareem kartaa xaalad xun ay markaas ay gal kartaa kuwa qaar oo markaa noocyadaas ay tahay oo ay jiraan need reassurance markaas maxaa laga baahanyahay in aad dib u aqoonsid dabagashid ogaatid from an emergency perspective marka loo gudbiyo xaaladan emergency ga ah patient present in the first trimester
regarded as gynecological patients. هذه مركز سدح البلاد وهرسة خوف وكجرة. قيادة مركز سيتي لجيم أيوه لابوراتوري قيادة لابورك لجيم أي فوشة. وحلو جينا مركز. هاي مركز سيتي كل تخصصتي. أما دكتور وتخصصي. إن هاي دا يودلانكا هاي مركز سيتي دباتويكا ودروينكا وحي مركز هستو. أكو تخصصي هو دكتور كاسا مركز لوجينا أو جينيكولوجيا. أسيا مركز سيتي وحي حالة دا يقبت وحي كوزو وجه مالي بارتان وحي أوباهان تا وحي يودل مركز. دكتور كا ودرا أم جبرا نقطة أم إلها نقطة دكتور كاس. أما نجد إن دا إيدي أسيا مركز أمريكاز ديبارتمنت وحالناي أو مركز ميش مركز لو تاكو إبوسكي سا إن أن أهلي بريكنانس يوني قيبت ووريسي ووركا هدي بوالاس إيكو جرتو وفاس تري مثل سدي أي تاي وحالو جينا عن راني دكتار جاينكولوجيا إن مستي هوسبيتاليس إنت بغن هسبيتالاتك بيشنت هو كو مركز بوكانا دا كان greater than كان سوين أما كسريو 20 weeks لواتن إسبوع أما شن بلود بيحي كبعضنا دي إجران pregnant هو إذا زيت أور كله are usually assisted in the labor ward وحمرك أنت بدل لغو فيريا واركا فوشة أما مش مرتدات كلو فوريا لقيا unless delivery is imminent وعليها مركان دالمدرس إنه يقولي واحد من تاي there is no time to transfer. مالدرا يا مركو يدا or the patient condition is too unstable for transfer. بكان قاسي تنا مركان لو مدرا يوم يلعب وسرسو أسوء حالة ديس حالة عند جنين إن أدرتو. if the child is imminent, child birth is imminent, there is no time to travel to transfer the patient. هذه بكان كان وياهاي مد وقت دلتان كابل واحد ميجين ما هذا وقت أدو ترانسفير جرينيس بكان كان ميركلت كول ذا بيدياتريشن as well as the obstetrician وعمر كان دكتور وتخصصي دلان غير سو كلتنا مد مركزيتي obstetrician involved the labor ward وعمر كاسيتي وشيء سادات كمركزيتي labor كأم قابط فوشة كلغلة أفنيناتال incubator وحنا مركز سيتي لو ديار مايا ميل مركز سيتي نيناتال انكوبيتر نيناتال انكوبيتر مركو حالنا قلب يرو واحد جرو لغو هوري عنقا عنق مركان فوش وقت يسا وحبانا كده من صوبان وحا كده من افر بلود سدح بل وحنو عسا كده من اما لو بلودا كده من وقت يهي لو وقتال قلين لما قارين هادين مركو حال الرواه هوي دي دباتي وحنا من ده يوكوزو وجهناتي وحا لو بانا هذا مركان إن لك لبدبادي لبدودا سادرت المركان عنقان وقت يقود من ملعبرا ان قرية ايات لديه مايو عديب هو ايضا يعنق لك البدبادي ايجارتو عنقا الله يسو سارا وقت يسيلا لايجارين وحلو كيدنا نيوناتا الانكوبيتر وحلال بهو مشين كوير وهي مركو عنقا الله ليها بيشو مركاسيتي لوحنا عنينا إلا يوكو جارايو مددي لو تلقالي سيالكي بلود اي احد إلا سيوكسو جارو رستيد ريدي ميش مركانيتي وحاو حاضر بستيشن جيسو أو مركز هويدي سي يوجي سولن وكهل لها أميش مركو ديارة سادرت المركان عن قاسيتي إلا يوكان جارايو انكوبيتر قاسيتي اللو هاينا ميش اللو حنانينا ويحي لسين لها ميش وكو قاينا مركو وكان جارا مختي سو جار كبعدي على صوب حنا وهي مركزيتي مركان واجبات كي كانت أبلا وين عنده أي بيني كاسا مركو حلو يا غانا نيوناتال انكوبيتر remember أمرك واحد جرو واحد واحد سوسينايو محل واحد سوسينانا أمرك أذيك أت قانون في سيد دتك أو قانون يسأل واحد سوسينانا يا أو قانون يسأليك أن remember that there are two lives to be considered واحد أذيك في سيد هل قفا أجدال وكان ما لكن هل قفاد ما أحد وتو لابس لو نهلا أذيك في سيد هاي ذي إيوه عنو جير على وش يدك جروا لو نولا أمان لو أسمع نولا أبو أدي موسى حسوسنا دونت دلين هداهن مركوايدا إن calling for specialist هن قف مركان زيتي كعابيو أو أنا أه مركان قف تخصص كيسة
عنقا إن أساعده إن أطوع ذي هاي لون مثل فاني سأدري مركو عيالا لا يبان يا وحيت هاي إن لو قفاد أساعده ست شدو رخص بدنا دتك مدنا أدو عبيد يا مدنا مركان midwife كي يو بيدياتريشن كي دتك مركز بيدياتريك هاي وحيل صارنا يا midwife أيها دو عيب دتك قطق سوسة برنامج كاس أيها مركز كلا وريجا يو history checking إن لقادو history تاريخ history from the beginning the patient should include wax aad ka qaadaysid marka waxay tahay qodobadan soo socdo hooyada waxaad weydiinaysaa last menstrual period wa hooyada markaas idii first trimester ay ku jirto waa inta badan su'aalooyinka hadda ay qosayaan soo galeeto hooyada naftirkeeda bilowinka damba qaar la weydiin karo ama kulli aad weydiin kartaa way ku wada jiraan sadarted markaan last menstrual period goorma caado ku dambaysay adii hooyada aad ka shakisay xaaladeeda soo galeed markaas xaaladooyin kale ay ku weeymaato aad rabtid wixii jira inaad ogaatid mar qaar waxa la yahay hooyada inay ku dhacdo dhabar xanuun madax xanuun laabo dhibaatooyin kale ay ka cabaadisaa dhici karto maam sadarid mar waxa la yahay caado goorma ku dambaysay waqti hebel okay wax uu raas ka shakinis ma jirto ha amaya markaas ka badi pregnant test baartana u diray oo leeyahay iska soo baar result markii la baaray badina waxa ku soo baxay waa fiirne markii negative miyo mise positive waa baartanka ku sheeman meesha ku xiran tahay number of times pregnancy garaafi dalo ya kana ma meega jira hooyada uurka ay qaaday meega cuniga haysta leh inda cunug okay وعاسي ودني سعدنا فاست بريغنس ورقا ووريميا كانت مايا حديب يقول هذا انت جيرا معناها عنك دالي ادمينس وعملش كوعد فاست بريغنس اني سوام اهين سوام او ايزا دا عنك ايزت ورقا ووريكا منقن كرا ومايا سادات مرقا فاست بريغنس ورقا ووريميا مايا ها مايا يها ايضا قليشو حدي ها يقول هذا number of times pregnancy انت بدا ميشو ايكا بحي لكن waxa dhici karto ku qaro loo soo xaqiiqay dhici karto in ay ka qarsan oo dhici karto in ay ku shaqtan oo dhici karto sadarted markaan lawad bina hadisteed waa muhiim number of the viable birth bara waxa markaas intee dhashay aadan ay u dhashay arurteeda oo nool ee banaanka joogo waa weydiinay markaa ayagoo nool ay dhashay ama bal laga soo saaray sadoona banaa ma dhintaan ama ay goono laayda oo dhashay banaanka imaadeena way diinay markay paragraph 2 markay midowda delivery qaabka ku dhashay adoo ayda markaas way diinayo vaginal delivery miya am cesarean section 1 ay ma u dhashay mise qalina martiyo waa lagu qalay waa way diinay markay number of the miscarriage and stillbirth waa markaas ay tii laga soo xaqiiqay jira abortion ay noqdeen waa weydiine still birth waa markaas ay tii ayuu waqtigooda la gaarin ay dhashay ma jirto oo shan bilood wixii ka dambeeyay la soo saaray si aad incubator ka soo sheegay loo kala tuluukeedii ma jiro ama si ay cunug caadi ah 7 bilood u dhashatay oo markaas ay tii cunugii nool ama ka dhintay noocas ma jiro waa weydiine markaa miscarriage hospital death miskaariyad markuu xaaladaha waa cunug dhintay oo markaas ay tii ahaa da'diisa before 24 weeks lix bilood ka hor wixii ahaay shan bilood afar bilood waxyaal noocaas ay tii oo kale taa ay jireen gestation walaa xilligaas ay tii ku guul jireen stillbirth hospital death stillbirth kan waa cunug markaas dhintay after kadib 24 weeks أفر لو عطس أفر لو عطني زبو أكيد بعدي بيش التضوات سديدات إميلاس أصور دنتي لا يصور صاري أما سازيتي لو أركي أصور دنتي من الجيران لو سيتي أوي دينمر
بس كار يجمع عنقة بس استيل باف وايد ويدي حديث التاسية وفهنتو هذا مركو على هذا هاي إن عنق لقاسو حاقي ما جرتو أمو كاسو النوضي ها إما إذا كل يمانو عنقو دنتي عنقو على وشاكو رح دنتي ما جرو أما مركو لقاسو ساري ودنتي أصول ميدا على الشيء نجران ها إماي مركادي لا أنا قب مسكاري جا ما جرو أنا قستيل باث أما جر مسكاري إسكي باث من يسق سين على جامام سأدرت مركان على أو شرحة على هذا هي أنا قب كاسو نقد ما جرو ها إماي إذا قديسو أنا قب وقت يسلك جاهلين أو دنت على شاكورة دنت أم أصور دنت بناك لسه ساري مجرا ها إماي هذا ما كوشيكس additional signs and symptoms that must be recorded وعقلو فيرني حالها كالاتو زيادة علامتها موغوة يكو قرصون اي نفت الكودي اي دريميزو انا قرتت record او سميسيت include any history of the fluid وكيمي دا مركان حالدو ان كان نتي مركان وصو صعدو فجنال بليدين ديقباح ساحة ديسك ايمانا quasi to bleeding gas digba asit e kjiro in the first trimester of pregnancy sidaha bilood ee ugu horeeya xagooda may suggest an ectopic pregnancy waala yaa markaas inay yihiin ectopic pregnancy asharadi hore aan u soo qaadanay kamid aha ay yihiin ama threatening miscarriage ama unig markaas ay tii kasoo xaqmay ama kasoo dilmay ama kasoo naqday uu yahay kaaso aan ku soo qaadanay types of abortion ka In the second and third trimesters, it may be associated with placenta preview, placenta abrasion, and traumatic injury. Quasi to again, I'm also calling it late maternal bleeding. I'm late bleeding in pregnant women. I'm also calling it. Why give me that placenta preview, placenta abrasion key? Why are I situated la hariri? I'm traumatic injury. I'm a hoy markas. جد أي سو قارتي أو دا أون سيد أف لابو أما سي أهم بو إيكو سو بلاوين حالي يفوشي وقتي جيدا لقاري ديك بح داران هو إذا سيتي إيكو مادن سلا سيتي يكو ديك بح الحالة ينقص حدي أي جران Abdominal pain